kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada waxaan barnaamij gaara aan kaga hadli doonnaa hadduu ebba u idmo dowla degaanka soomaalida oo indhoweydba ay ka jirtay musuq maasuq baahan oo aad u hareeriyay taas oo dowladda federaalke etoobiya ay indheha ka eeganaysay waxaa kaloo iyadana <Lust> aan ka hadli doonaa madaxweynihii hore dowla degaanka soomaalida cabdi maxamuud cumar iyo xariggiisa iyo sii deyntiisa meesha ay marayso barnaamijkeena oo faahfaahsan waxaa isha ku haya saaxiibkay faragod oo ka falan qooba e dhinaca iyo geeska africa gaar ahaan ethobia faragod soo dhowow waxay wararku ay sheegahayaan dowla degaanka soomaalida in musuq maasuq uu hareereeyey iyo nin jeclaysa taas oo dowladda ethopia hadda wararku ay sheegahayaan in ay si toosa ay faraha oo la soo gashay haye maxaa warkahaysa ما هذا وض ما هذا سنت هاي سيدا وكل واحد نم بهد علينا جودة هم ببلش هذا الصومالية ذي كلها قن دفاع الدنيا ده سيدا الله سبحانه تبع لبذا قدر ببرنامج كنا ما نتعم كفا قيد الدور ما هذا وحويان وسيدين تا مدحويني وهرة دولة دجان كعبد محمود عمر نكي لقوم جا عبد جري عبد لي يقدر بكل بعضه ها هدوء به كوسم وقل يا هاي musuq maasuqa hadheye guud ahaanba dowla deegaanka soomaalida haddii aan intaasi kaga gudbo waxa weeyaan oo soo qaadano qodobka hore sida aad la socotoba sidaa barnaamijyadeenii hore aan kusii daynay waxaa jira in dowladda federaalka ethobia uu hogaaminayo doctor abiy ahmed in ay markii laga soo jeedsaday dagaalkii waqooyiga ay ma garanaysaa magacooday xubno toddoba ka xubna toddoba xubnooda oo la sheegay inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa hehayo guud ahaanba dowla deegaanada ee ay ka kooban tahay dowlada federaalka etobia haddaba guddigii oo howl galay waxa ay tallaabo ka qaadeen markiiba dowla deegaanka amxaarada iyo dowla deegaanka oromada waxaana lasoo xidhay ilaa iyo lix xubnood ilaa iyo lixdan xubnood oo labada dowlad deegan kasoo kala jeeda oo lagu sheegay in ay yihiin raggii musuq maasiqa ugu ballaadhnaa sameeyay labadii sane ee dagaalka lagula jiray ee tblf ka dagaalamaysay waqooyiga dalkaasi etopia maahada waxyaabaha xiisada leh waxaa weeyaan in ma garanaysaay gudigii ay ay sheegeen sidoo kale ina imanayaan dowladegaanka soomaalida waxaana intaysa imaan kahor magaalada adisababa lagu shiriyey komisineeradaorgam musuqmaasu ee doladegaadawaaa loo sheegay in la xii oondib gasoo jeegstamcidg heldaegaaooda oo qarisa amlacag aadata in ayaga xabsiga loo taaabi doon adabawaajira siawararkanig hore ku sheegnay mashaariic ay bixiso dowlada federaalka etobia taasoo dowladeeganada sitoos loo siiyo laakiin ayna maamulin ooaan kami ahan miisaniyada dowladeegaanka soomaalida arintaasi oo soo baxday ayaala sheegayaa in ma garanaysa dowladeegank waxyaabihii ugu farah badnaa ee ay dhaceen iyadoo siguudba la dhacay dolaegank oomaalidlacagiiis lagana gudbiya iyoywleg aleaga gudbiy olaafeer tbia indha a ku haysay in ma garanaysaayo rag raggii maamulaya dowla deegaanka soomaalida ama ha yaraado ama ama ha noqdo maxaan ku dhaa maareeye ama wasiir ha noqdo ama haba ka sareeya nin walbaba meeshuu haystay wax allaale wuxuu haystay dadka shacabka loogu talagalay in akoono lagu shubtay kadibna laga gudbiye wajaale iyo magaalada hargeysa waxyaabaha la yaab kale ee magaraneysa soo baxay waxaa kamida in warbaahinta ethobia guud ahaan baa indhaha ku haysay mahadow oo maalmihii ugu dambeysaybay aad uga faalooneysa msumansuyam waxaana jira in maalinta sabtida ee soo socota sir ebb agqaban doonomagaaadisao ee caasimada dalkaasietobia waxaana la sheegayaa mahadow in shirkaasi

oo ay ka iibsadeen magaalada jigjiga hutelo dheerdheer ooalahaayeen maa da etoobiada sare rag ahaa oo siba tigreegigjryiibsden in rag wair ay kaiibsadeeno kuna qoreen dad kalomagarna familkood eheldoodkadi marladabagala lasoo gaaday in waiir hebel hebelhebe la yaaanogobolhebel kasoo jeeda inuu iibsaay hutelka iyo hutelo kalo farabadanba

ما كوغا كأجها مثلا آه سيقر سودية أو أصو أنسكور هيني بين العقدة كوب بحيسي madaxweynuhu siguud <muchas> waxaa la dhihi karaa wuu ogaa way musuq inuu jiro waa dareema laakin xadk inu gaaay madaxweynuhu kama uusan waram laakin madaxeynhu marwalbaauma uusan raacsan baala dhihi kara arintan oay ku xadgudbeen mana jiri isla xisaabta dhabaoo dolaegandhanka musuqmaasu lagala dagalama dadka qaar waxay ku sifaynaaan madaxweynaha dowladeegaanka soomaalida maadaama dadka soomaaliyee ee dowladegaan kunool

uga dhowaado saraisha etopia taaso aku barbaareen ama ay ku barteen xiligii nidaamka cabdile iyo xilayadii kasii horeeyey ay muaamuli jirtajabhoa jatweli waxaandhe taxia odobada wararkeena haddii aan qodobkeen horey oga sii gudubno madaxwenihi hore dowladanka soomalida cabdi maxamuud cumar oo dhowr sana xidhna welina aan la geyni wax maxkamad a أو سيب بلا غير مسؤول أما شرع درة أدم ودو إنه كحرية ما دام محكمة أن له رجين دمبيا أو قال والو إذا هي واضح لكن قف كمرك دمبيا هي وين محكمة الجيو لا حكمة حل اللوجو تلاج لي أسوأ أنت من الآن هيلن وركا حدا صاب حيا وحشيه عن إني حرج عبد محمود عمر ولي الله أكبر لوسي دين هيا حاجات كلاس عطا حاجات مرة هيا maado waxaa jira sida aan dhowr jeero hore aan baafinay in ma garanaysaay in dhowaalaba la dhadhaqaajinayey kiiskii maxaan ku dhahaay ninkaasi madaxweyne hore dawla deganka soo maray

دقي كود هم با إيطوبيا يا معيشة دقت كي يكون نول دل قد بقى أرين ثان هذا واحد مودا إنه اه حول أدق إنه كوس عن سيد لكن وح حفيز كرجل لقى إن, ان اه هوش سدنا لورد دونه أو أي إن مجرس عمل لسودين دونو أما محكمة دهور تصفية عن مجرنا إساعة كيسات كله هيو يأرين بارتانا بارتان لقى سمين دونو لكن لقى مو ورحمة حيل لقى مجرنا بارتان كي يهاد لقى قد لقى قد إن in dhowaan haduu rabi iidimo kiiskiisii la guda gali doonowaaxogtaaisa naga soo gaaisin kiiskiisi lagudagali doono kadibnamxamadu aygo-kgaagolaha dhexe iyo gudida fulinta ee xisbiga burwaaqo ee talada dalka ethoobiyahaya ayaa looga yeeday maalinta sabtida kulan ka qabsoomi doono magaalada adisaba e caasimada dalkaasi laba hubo ujeedada shirkaasi balse warbaahinta dowladda ayaa inta badan shirirka b b ku tilmaamta kuwa looga doodo hadba xaalada dalka ee markaasi taagan shirkan ayaa dhacaya iyadoo weli wadanka aada looga hadalhayo hirgelintahesiiskiritoo e dowladda iyo fallaagada t belf waxaa kaloo waddanka ka jirta qiimobarar aad u xoogan oo sababay in waxyaabaha aasaasiga ah ay cirka u kacaan taasoo ka dhashay qodobo dhawra oo isugu jira kuwa caalami ah iyo kuwa heer dal ah ayna ugu xoogan tahay lacagta birta ah oo qiimo beeshay kadib markii wadamada deeqaha bixin jiray ay ka goosteen etoobiya deeqahaasi dhinaca kalena dagaalka waqooyigu u noqday mid daba dheeraaday xubnaha golayaasha b b ayaa lagu wargeliyey qodobada shirkaasi iyo kulanka maalinta sabtida ah hase yeeshee lalama wadaagin kulankaasi iyo waxyaabaha looga doodi doono tona sida lagu baahiyey كمدة ورباهين تجار كل اللي يه كوب حلاف كحبشة كلن كان يكوس هذا هي حلي إذا الوزراء يتوب يا بي أحمد ومجا عوي جد تضوح من الكوكب الله حل سعرين أي بعدتان كوس أيام مسق ما سقي يحتوي ذي كن عضي جد هذا الكي يتوب يا مددي وحلك شوقي جد ده نو هذا بعدتان دجان كصومالي ذا دجان كام حارض أورمية عم فرت الجنب الله يا دجان كبين شانقول أي الله إن أي هلان عضي مال حيل ما سق مع المكور يا هيد مركي ورباهين تحبشة أي سوينو بهي سي إن مدحونا هدول دجان كصومالي ذا محمد عمر uu xidhiidr la sameeyey tamesgan durune madaxii hore ee sirdoonka ethoobiya haddana ah guddoomiyaha guddida baadhista iyo xaqiiqaraadinta xatooyada iyo musuqmaasuqa ka dhacay gudaha dalka itoobiya dhinaca kalena lacag ka badan shan boqol oo milyan uu ku wareejiyey tamesgan arrintaasi oo lagu sheegay in mustafa uu kaga gabanhayo inaan lagu soo eebay nin arrimo musuq maasuq dhinaca kalena uu kaga badbaado xabsi haddii lagu helo xogta ay raadinayaan guddidan xukuumadda dowla deegaanka soomaalida ayaa la tuunsan yahay in malaayiin dhaqaale ah ay ka tilaabisay xadka deegaanka soomaalida uu la wadaaga somalilan dhinaca kalena ay ku shubatay akawno he

يا سيدك الله سيدك هشيز كاسي لفولن لها دنا عكله لو حوجا لا يا حقي تنا يا كلن كاسي لك قد دودي دانو سيدي إذا ما داير تريها لو أقصار الحق <applause> قبل كتجريها رئيس الوزراء أحمد أو معلمة كهر كهر هل هيبرلمان كذل كاسي أيها الشيء جي إن هشيز كاسي فولنتي سوى يجب كسعر يها قلصنا عتيب ألف وح كسبه بحها يا علاء على دو حوجان سيدك الله كلا وحال الشيء جا يا إن إذا ما داير أي دقيمة كجيستن وهو ما كان إذا قبل كتجريها دنا عكلنا فرالسكوجوش رحتويا كفسي يا سيدك الله بركة إن أي كولد ديجان دا حدودها جراهام ديجان كشراء يشلروا وأي كسوقين itrafhayeenka tb l f gataaju reeda oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in mar walba ay u taagan yihiin xaqiijinta xaquuqda shacabka tigreega aysannau dulqaadan doonin tolalka ay samayn hayaan ciidamada eritariya iyo madaxweynaha dalkaasi isiasahawork eritaria ayaa cabsi weyn ka qabta in haddii uu hirgala heshiiskani ay caqabad ku noqon doonto dhinaca kalena tb l f ay ku fulin doonaan weerar aad u xoogan dalkiisa dhinaca kale iloo xogogaala ayaa noo xaqiijiyey in kulankan lagaga hadli doono sidii amxaarada looga saari lahaa deegaanada walkayd qahumara iyo raaya oo labadii sanee u dambeeyey ay gacanta ku hayeen kadibma

ilaa iyo hadda si rasmi ah ma jiro xog la xidhiidha kulankaasi iyo wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha lagaga doodi doono iyo go'aanada ka soo bixi doono kuwa lagu martiqaaday oo ah xubnaha golaha dhexe iyo guddida fulinta iyo madaxweynayaasha deegaanadana looma xaqiijinin loomana sheegin kulankaasi iyo wax wuxuu ku saabsan yahay iyo sidoo kale muddada uu socon doono hase ahaatee waxaan isku dayeynaa in kulankaasi iyo waxa ka soo baxo aan idinla socodsiin doonno hadduu ebba idmo tan iyo intaan ku kulmi doono barnamijka la mid a waxa idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo كاسي وحوها صاحب كي فرقد أو برمامش كينا فلنقين هيا وحانا كيها ليني مدح ويني هوري الدولة ديان كاسا مالي عبد محمود عمر أو مالمها صاصع أن أنسوغي نو إن أي محكمة دكور واغي سيدين تيسا يا دولة ديان كاسا مالي ذا محمد عمر أم دح وينيكا يا أيضانا أم سوغ ما سوغ لدغي خيرتا هودا نغرا سعطي ميل كستو أجوكتان ساس إيو نبدجلي